السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. كلنتي وناكسن خيارتا هوادا نغدا ونساي ملك استادوني قد علادة كتشوك تامر وين مدنيال عرور عرول ويل القبلو دمان وحان دكو سلامي سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كون سودا وهذا برنامج كدريال كعافمات كوابين كستو سبتي ساعدان وكلي النغلا حريرتان نغانا وعدان استوديا عالمي ستار تي في وحا برنامج كدريال كعافمات كداو ديال إدين إدين فدوديي روك تعافمات كووك ووك إن كلينيك أو كتا لوقويغا مغالا دا لندن وحا نروك تعافمات كووك إن كلينيك كهول غالا أفر يرتوان لاخترو إسبوشرا أجنبي إيا صومالي لخاتير تا صوماليان نوحي ديار ويهن عديفية بادن إنا إذا كباه تيران أي كم ديهن دينا عافمات كهديتا عذر رضا الرقا عذر رضا دومركا عذر رضا عرورتا iyo cudurada guud baa haday tahay diyaar ba idin yihiin waxayna dhakhaatiirtu ma aragtay aad ka faa'iideysataan aad sameysataana membership kaarka oo ah hooyada qofka kaliya 120 aabaha iyo hooyada 150 arurtana free leed kugu daweynayo dhigagana waa inaad iska qaadaan waanaad ka faa'iideysataan afkiinaan hooyo dad badan waxa jira confidential wax ah maaragtay private ah qofku maaragtay turjumaan loogu yeero oo qofku wuxuu jecel yahay wuxuu doonayaa dhaqtarka inuu maaragtay confidential ka maaragtay uu maaragtay u siinayo qof kale uusan ka ogaan secretkiisa iyo sirtiisa uu dhaqtarka toos ugu sheeganayo haddii ay tahay waxay kaloo dhakhaatiirtu ay diyaar idin lahayn 24 saac inay shaqeynayaan meel kasta ee magaalada London ka joogan idinana soo xariirayaan marka waxaan idinka codsanaynaa fadlan inaad membership kaararka aad sameysataan dhigaga aad iska qaadaan hooyooyin badan iyo aabayaal badan iyo caruur badan oo maaragtay xanuunsan baa jira dhakhaatiirtuna waa cudurrada guud iyo cudurrada gaar ahaaneedba way leeyihiin iyo cudurrada gudniinkaba gudniinka dhakhaatiirta iyagoona specialist ku ah baa jira wiilash ilmaha yararka ah oo dhasha gudaha baa jira iyaguna diyaaradii ah talaalada xajka dhulka barakeysan la aadayo dhulkii soomaaliya la aadayo in la istalaalayo dhinaca shatiyada tagaasida dhinaca maaragtay bahalka immigrationka foomamka dhakhaatiirtu ay idiin saxiixayaan dhinaca signoodka intaasoo dhan walking clinic u daawadayaal diyaar bay idin leeyihiin waxaana caawito idiin barnaamijka idiin daadihinaysa ama idiin soo saartay anoo magacayga la yiraahdo ismahaanin dhaciiro waxaana caawato marti iigu ah doctor maxamed xaaji cabdullaahi oo ah dhakhtar cudurrada guud ah ahna uur ku jirta waa dhakhtar kuna takhasusay cudurka uur ku jirta ama dheefshiidka caloosha marka dhakhtarkana waxaad jeceshihiin waa weydiin kartaan laakiin caawa waxaan jecel lahaa inaan ka hadalno cudurro maaragtay infectionka kaadida gala ama hurgunka kaadida gala inflammation oo maaragtay urinka ah ama maaragtay cudurrada infectionka waxa la yiraahdaa cudurada doctor infectionka Soomaaliga muxuu ku ahaa caabuqa kaadida gala marka intaas oo dhan waad ka helaysaan ku soo dhawaada doctor barnaamijka daryeelka caafimaadka walaal ismahan aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida qiimaha badan aad igu sharaftay barnaamijkaagan daryeelka caafimaadka aad u qiimaha badan doorka bulshada ugu fadhiyana aan ognahay dhinaca wacyigelinta marka sharaf ba ii tahay maanta inaan kaala soo qayb galo waanaad ku mahadsan tahay casumaada aad igu casuntay waxaan kaloo salaamayaa haddii ilaahay ku run yahay daawadayaashaada qiimaha badan adduunka dacalladiisa naga daawanaysa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu doctore waxaad ka howlgashaa walking clinic marka walking clinic Soomaalida maxaa u furteen walking clinic oo maaragtay danihiin maxay marka walking clinic fureeyeen wallahi ismahaanay markii la furay baahi bulsho ayaa jirtay saad la socoto maaragtay energista sanadadii ugu dambeysay waxaa jiray funding lacagta loogu talagalay maaragtay sidii hore maaragtay ma aha oo kad baa lagu sameeyay ama waa la yareeyay taa marka waxay sababtay xoogaa culays xagga maaragtay NHST ama wasaaradda caafimaadka inay sababto taasina ay kaleeftay dadkii iyagoo dhakhtarkoodii u baahan in aysan heli karin qof wax arkaysa jiran oo la leeyahay laba wiik kadib soo noqo ballan loo sameynayo
sababtuna waxa weeye dhakhaatiirta nambarkoodi ayaa aad iyo aad maaragtay u yar oo aan dabooli karin baahidii bulsheed. Marka dariiqa markaan iska marayno waa lagu istaajinaya, waxa lagu leeyay doctore mataa dhibkaas ay haysta waxaas ii qabo ama taa mataqaana baan u baahnaa inaa maaragtay ii samaysid ama ma dhakhtarkii buu u tagay si fudud buu ku helay laakiin kuma qanacsana maaragtay sharaxaadii uu dhakhtarku siiyey. Marka markii taleefanku batay dariiqa maaragtay nala joojinaya ee badatay ayaanu intaan isu tagnay anagoo dhakhaatiir, waxaanu nidhi haddii rug caafimaad la sameeyo baahideeda waa jirtaaye oo dadkii mataqaanaa baahidooda lagu daboolo oo dhakhtarba uu maalin ama maalin iyo bar uu yimaado amay fiicnaan lahayd, tii baanu isku raacnay, bulshadii baan usoo bandhignay, bulshadiina aada iyo aada bay usoo dhaweeyeen. Ilaa maantana waxaa mataqaan markhaati ka nahay sida ay bulshada uga faa'iidaysteen, dadkaana weydiin karaysaa. waxaan kaloo ku darayaa ismahaanay, markaan furaynay waxaan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed, laakiin hadda dadka isticmaala waxay u badan yihiin ajnabi, bay u badan yihiin islaamo waxaa meesha member ka ah waddankan ku dhashay oo maaragtay oo Londonba ama dhaafinba. Waxaa kaloo u badan dadkan waqooyiga Afrika ka yimaada, Nigeria iyo Ghana iyo waddamadaas. waxaa kaloo customerkayga kamid a qolyada dadkan Caribbean ka yimaada sida Jamaica iyo Trinidad iyo iyaguna waa noo badan yihiin. intaa waxaa noo weheliya dadka tuuristaha ah ee Scandinavianka iyo meelaha ka yimaada oo aan waqti u hayn. ilaa haddaad GPS qorayso waad garanaysaa, waa inaad ballan samaysataa registration, kadib soo noqaa lagu leeyahay. qofkii maanta dhakhtar u baahan waxaas kama gaaro. marka baahida ka liftay waa ballaaran tahay, kuwaasaasi u waaweyn. maasha allah doctor, maanta waxaan rabnaa inkastaad adigu weliba specialist ku sii tahay dhinaca dheefshiidka, jecelahay maalin kale inaad noo soo noqotid oad ka hadashid dhinaca uur ku jirta. haa, waxaynu ka hadana statistic urinary muxuu yahay doctor? walaalay ismahan, bal marka ugu horeysa waxaa muhiima in la fahmo cystitiska ama infectionka kaadida ayaa anigu ugu yeeraa waa kaadida iyo infection gaaray. laakiin intaana kaa ka hadlin ii ogolow ismahanay inaan kelmad ka iraahdo siday u samaysan tahay maaragtay kaadi mareenka su u samaysan yahay. waxaa laga yaba dad ina daawanaya inaysan xoogaa u kala caddeyn. marka taa aan caddeyno, kaadi mareenka saad garanaysaan wuxuu ka samaysan yahay laba keliyood oo labada dhinac halka iyo halkaa ku kala yaala. ya waa muhiim halkaa inaan sheego sababtoo ah dad badan baa noo yimaada oo waxay ku leeyihin doctore keliyaha ay xanuunaya, keliyahay tus markaa tiraahdaan halka iyo halkaasu qabsanaya waxa weeye miskaha agtooda, halkaas keliya kuma jiraan. keliyahii waxa weeye waa halka maaragtay ingiriisku loyinka yidhaahdaan halkaasu ku jiraa. labadii keliyo marka waxa weeye laba tuubaa kasoo baxa, labadaa tuubaa waxay soo qaadaan kaadidii. kaadidii markay soo qaadaan waxay keenaan kaadi haysti. kaadi haysti iyadana tuubo kala kasoo baxda oo kaadida banaanka kusoo saarta. marka keliyaha maaragtay shaqadoodu waa inay kaadida sameeyaan, oo kaadidu waxa weeye biyaha iyo wasakhda jirka u baahnayn wixii kalena uu mataqaana uu dhiiga ku hayo. kaadi haysta hawsheedu waa maxay? waa storage, waa in kaadidii ay sii keydiso intii aad ka gaarayso meeshii aad mataqaanaa dee aad ku xajoon lahayd. marka haddaan su-aashaadi usoo noqdo, marka su-aashaadi su-aal muhiim ah waxa weeye infectionka kaadida waa markii mataqaana kaadida uu jeermi soo galo, waa markii bacteria soo gasho. saa la socoto kaadida waa sterile, waa nadiif, jeermis kuma jiro. mararka qaarkood marka waxaa dhacda bacteriyada meelaha ka agdhow difaaci bay soo dhaaftaa, kaadi haysti bay timaadaa oo aan loogu talagelin inay timaado, infection bay samaysaa. markaas ayaa waxaa dhaca waxaa loo yaqaano oo cystitis ama bladder infection, ama dadka qaarkood ugu yeeraan markii kelmadii la rabay in caam laga dhigo UTI ama urinary tract infection. laakiin af soomaaligeena inaga waxaan iska oranaynaa mataqaanaa infectionka kaadida ama caabuqa kaadida ama caabuqa kaadi haysta. marka doctore, kaadi haysta waxaa tiri caabuqa infectionka waxyaalaha keeno symptomska calaamadaha rabnaa inaan ogaano lagu ogaan karo waa muhiim, sababtoo ah qofka waxaa la rabaa inuu caafimaadkiisa mas-uuliyaddiisa qaato, ogyahay mataqaanaa jirkiisa iyo marka wax qaldamaana calaamaadkii uu yaqaano. marka su-aashaada waa su-aal muhiima weeye. waxaa daawadayaashuna waxaan jeclaan lahaa inay aada u dhegaystaan calaamaadka lagu garto si ay markaa hadday isugu arkaan ay dhakhtar ugu tagaan. calaamada ugu caansan oo infectionka kaadida lagu garto waxa weeye qofku markuu kaadinayo kaadida way gubtaa, way yara gubaysaa burning, musqusha
iyo qofka saaxiibey noqdaa uu ku noqnoqdaa musqusha hadduu tagayaa wax yarbuu soo kaadinayaa oo aan micno lahayn oo gubaysa haddana cabaar kadib musqushii buu ku noqonayaa maantana musqushii kusii noqnoqonayaa wax yarbuuna dhigayaa mararka qaarkood waxaa uu helayaa midabka kaadida oo isbedela wuxuu noqon karaa midab cawlan mararka qaarkoodna wuxuu noqon karaa casaan dhiig baa soo raaci kara urka waa isbedelayaa isagana oo wuxuu noqonayaa wax ma kaadidii ba ur xun bay yeelanaysaa qofku uusan ku aqoon hore raalli aho qof baa ku jira laynka asalaamu calaykum magacaaga meesha kasoo hadlaysid calaykum asalaam magacaa walaal abaay waxaa lay dhahaa safiya lay dhahaa safiya maxaad jeceshahay dhakhtarka inaad weydiisid abaay waxaan weydiinaa hooyada waxay qabtaa cudurkan oo brotiinka la leeyahay haye cudurka baratiinka marka wax inuu udhibo ama maxaa ladhahaa diyaalis iyo waxaas ay u baahato ma laga yaabaa kusoo celi abaay hadalka ha baaritaan waa lagu sameeyey barabii waxa uu kaadi mareenkaasaytood ayaa waxaa la yidhi infection kaga dhacay kelyahuna usii gudbaaye tiyubyaduu qaadayaa la yidhi oo kelya haye marka hooyo xaggee joogtaa ma waddankan wadamada soomaaliya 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 joogtaa ha waan gartay walaal safiyo waan ku salaamay waana mahadsan tahay su-aasha aadna weydiisay safiyo waxay tiri hooyo kaadida ayaa waxaa lagu arkay brotiin caadi ma aha in brotiin kaadida lagu arko sababtoo ah taa waxay tusinaysaa keliyihii in hawshii keliyaha maaragtay aysan si fiican u qabanayn sababtoo ah kelida markuu dhiigga soo maro waa inay wax alla wixii jirka u baahan yahay ay dhiigga ku haysaa wixii uusan u baahnaynna ay kaadida soo raacdaa marka kaadida haddii lagu arko sokor haddii lagu arko brotiin micnaheed waxa weeye keliyihii si fiican filterkii uma samaynayaan marka walaal safiya waxaa loo baahan yahay hooyo in la ogaado brotiinkaasi ma brotiin waqti yar jiraya oo infection keenay haddii taasi ay jirto markii hooyo laga daaweeyo infectionka brotiinkaasi waa inuu baaba'aa marka waxaa la rabaa kaadida in lala socdo oo la fiiriyo oo si maaragtay isha loogu hayo brotiinkii haddii waa lagu hayaa brotiinka haddeertaan ha hadduu brotiinkii sii jiro brotiinkii hadda wuu dhammaaday dhiiggeeda ma ku jiro waa heer sare wey marka haddii wax temporary ahaa walaal aadna tiri infection baa jiray marka waxay u badan tahay infectionkaasi inuu keenay brotiinkaas marka waa problem oo temporary ah oo mataqaana xalismay marka waa khayr wey hadda hooyo waa fiican tahay soo maaha way fiican tahay laakiin weli infectionki kaadidaa jiro marka brotiinki waa baaba'ay laakiin infection baa jira miyaad leedahay ha marka infectionkii ma u qaadatay antibiotic ma qaadataa ha way qaadataa imise maalmood bay wadaa wallaahi hadda shalay la geeyey shalamee daraad ayaa la geeyey maalintii oo maxaa la dhahaa khamiistii dhaqaatiir meelahaan ka tagtay ayaa loo geeyey oo xagga joogaan wiil talyaaniga ka tegay iyo wiil kaloo ingiriiskan ka tegay iyo xagga wax ka furteen marka waxay usoo qoreen daawooyin waxayna dhaheen daawooyinkaas hadday qaadato maybe inay ilaahay uu ugu daro ee ani waxaan ka walwalsanahay inay qaado dialis in la yidhaahdo walaalay bal waa ka hadli doonaa infectionka kaadida waa aada buu common u yahay aada iyo aada buu common u yahay haweenka waxaa la yidhaahdaa kalaboro bar haweenka intay nool yihiin mar buu ku dhacaa marka ma aha cudur maaragtay khatara mataqaanaa badankiisna mataqaanaa dialysis iyo problem keliyaha ma keeno marka waa very common insha allah waxaan rajeynayaa hooyana inuu kaasoo kale noqdo safiya xaggee kasoo hadlaysaa jasaakal abaay waxaan kasoo hadlayaa london ayo baay waa mahadsanta hooyo allah mahadsanid abaay asalaamu calaykum waa mahadsan tahay dhakhtar wacalaykum asalaam asalaamu calaykum doctor waxaan wadnay calaamaadkiina wadnay walaal ha marka waxaanu yihi midabkaa isbedelaya urkaa isbedelaya kaadida waa ku gubaysaa musqushu qofku ku ordaya hadba wax yarbuu soo kaadinayaa intaa waxa uu ehliya gumaarka ayaa xanuunaya halkaa maaragtay kaadi haysta ku aadan tahay ayaa xanuuna ayaa qofka xanuunaysa weliba hadduu qofku saa u riixo waa danqanaysaa marar qaarkood xanuunku wuxuu saameeyaa xoogaa qeybta hoose caloosha wuxuu marar qaarkood ugusii gudbaa dhabarka waxyaalaha lagu garta ayay kamid tahay xanuunka noocaasa marka hase yeeshee calaamaadka ugu muhiimsan waa kaadidoo gubta iyo kaadida oo badata oo mataqaana qofku dhowr jeer uu musqusha aada aado okay asalaamu calaykum magacaga meeshaa kasoo hadlaysid
السلام عليكم أباي معان. مقع أباي معان. أباي زهرة ليدها. سهر وما حدش عشان أختر كينا ويدي. ولا لو بربي ما أنت وحنكون فرح سنة إن أدرتي سا سيدو دكتورك أقولش كينا كهذا إنفكشن كا. هي. ألورا مركا كهذا إنفكشن كا أباي أنا كنفتي جيجا قبو وحن قبا عديجا هدان قياس أفر سنة إسكو أرك ديابيتك نواقب على بيتو من سنة مركا كهذا infection ki mar alla markii musqushii aniga saaxiiba noqonayna sidoo u sheegay waabo haddana kaadidu way isbedelaysa mar babeej amalay noqonay musqushii mu flash gray wa fiirina isla markii waa orda dhalada hata oo kaadida lagu shubo guriga ma ka baxdo second gb gan ku orda haddana waxa lay dhahaa infection qabta geedi gelinayeen protein kaniga parale it's okay kule protein kaaga waa fiican yahay مر عديك 2 years 3 عديك 2010 كي أكاذي هايستا infection كي إغتابت مسكوش عانيك حتى جير كي غوان ناقصي زن هدانا أبايو حان آدي تقتروينو جوغ سنترا لندن كالحاقا بحصدي كليدي أو غاميدي كي أهيدنا وإغا يراتي تقتر كو انت جوغنو اسكو ميدي نقدن وحيدهن بكاما تابانين كاذي ذا سكورتا kaadi haystaadi ayaa waxa ku dhacday kilidi infectionka kilidi inta ayaga ay qaanim intay tahay inta kale waxay ku leen kilidi waana fiicanta laakiin way yaraatay kaadi haystay ka timid infection taqaatiirtaana walaalay hadaan wax kasta sameey waa idaawan sembr waxa la isoo dira waxa la isoo qora amba ambiclin ama kaniniga kala bucketkiisa blue ga ma xasuust hadda maamtada ambiclin ka san qadana kaadi way gubuysa hadda sometimes biya badan aan cabaa biya badan habeenki hatta la guriga laba dhala biyaan cabaa anoo jiif musqushii aniga saaxiibaan banahaybo marka walaalay marka waxaan rabaa hadii oo taqtarta oo kaadideedana akal kaljar oo ku sameeynaayo hadii oo kelida midigta xala hatta kama seexana dhag tan kala hatta waa ii fiicanta inay iga gudubto taqaatiir badan waa tagay hatta ofiistooda kaliya central london ka 18 meesha oo mara 300 baan hatta waa bixi okay waa ku fahmay sahra hatta week bisha sakan bishan hadda infection ka fiicna bisha kale oo infection kaan qaba okay marka waxaan rabaa hadduuba taqtar oobo oo kaadi heesta xisaabsan oo walaale meeshana waa qana taqaatiirta joogan qarkoodna waaba arkay waaba marka waa kaadi heystaas ay dibti wallahi hadda hata 15 days kan ina Italy ku aadaan rabo oo bal kaadi heystaas iska soo baaro lagaysa dhaqtarka saara kaadida iga taabato saara waa ku fahmay dhaqtar abaay waa ku fahmay dhaqtarka dhageyso haya abaay sorry ya xabiibti warkan ka bediye saara waa ku salaamay caafimaad degdegana waa ku rajaynaya maaragtay waxaad sidoo kale ma telefishka ma dheereynaa boo codka dhaqtarka ma maqleysid miya ma yaa wadan dheereynaa sorry ya marka la iska gaabiyay ha hadda maqla insha Allah iska gaabi tv ga iska gaabi saaro telefoonka aniga la socon kartaa hadaan tv ga iska gaabi insha Allah iska gaabi tv ga iska gaabi saaro okay maane marka saaro horta Ilaahay ku caafiyo maaragtay infection kaadida hadda ay waataan ka sheekeynayna waa common way maaragtay dumarka waliba waa ku badan yahay sahara waxa uu weheliya say sheegtay sokor bay qabtaa sokortana waxa weeye dadka sokorta qabana aad bay maaragtay ugu sii nugul yihiin oo sokortaas kaadida soo raacaysa ayaa laga yaabaa maaragtay in bakteeriyadii ay nafaqo u noqoto ay soo jiidato marka sahro waxaan boqolkiiba boqol kula talin lahaa horta marka ugu horeysa in sokorteeda meel lagu ogaado haddii aragto infection soo noqonaayo waxay u badan tahay in sokorti maaragtay aysan perfect ahayn marka hadii sokorteedu aysan sida la rabo aysan ahayn waxa la rabaa horta dadaalkaas maaragtay inay laba jibaarto oo ay xoojiso inta markii laga yimaado ka soo qaad marka sokorti waa la saxay oo maaragtay diabetes-keedu waa under control wali waa sii jira infection-ki kaadida sida ay sheegaysay walaal sahro oo sanado badan maaragtay ka cabanaysa markaasi waxa la rabaa horta in la ogaado jeermiska keenaya nooc u yahay aftirsiyihiisa la ogaado sababtoo ah isku jeermis ma keenaan ismahan jeermis kala duwan ba keenaa marka markii la ogaado jeermiska keena ayaa haddana la rabaa antibiyootikade ayuu sensitive u yahay
هذا سهر واحد تري كالجر هلا أدره كذا وارنتي وين كالجر لا أدره كالجر كم كأدرت لو جوابك وسيني أو مهمة جوابتك هو هذا حوي إنفكشن كم حاسة بابي بكتيريا سواء تما قاعد لابو أنتيبيوتيك ذي بس سنسيتيف أوتها مكليس بارو سيني حلو لي هاي أم بشرين تا أما سنسيتيف أوتها أما ريسيستنت معناها حبك تري مايو ترايموتو بريمكا نيت نايت فرونتي معناها ليس بارو سيني يا مركو حكى دورنا يسا أنتيبيوتيك كذا ee bakteeriyada sensitive u tahay kaas marka qofki u qoreysa kaas ayaa qofki u qoreysa ayada doktor maxaa kula talinaysaa samayn kartaa labada qaadi kartaa marka waxaan kula talin lahaa saddex waxyaalood koow sokorteeda horta inay si fiican u kontroolsho labo hadii kaljar aan lahayn kaljar in la sameeyo saddex hadii kaadida infection uu soo noqdo oo daawada ku bixi waayo marar qaar kood waxa la sameeyaa daawo ka hortaga meeshii aad saddex maalmood ama one week antibiotic ku warsiin lahayd kiniin waxa seenaysa habeenkii qaadato iyadoo qabin xitaa infectionki ka marka wuxuu sameynaya ka hortag marka horeba jeermiski inuu yimaado ayuu ka hortagaya marka waxa lahaa prophylactic baa la lahaa qofka hal habeen iska qaadanaya waqti dheer ma garatay marka sahro maaragtay hadii maaragtay daawada caadiga ahaa uu saxba ka tareen sokorteedana ay under control tahay culture keenay ma taana la sameeyay markaasii waxaan oran lahaa GP ga ha u tagto markaasii ha tiraahdo daawo prophylactic ah oo bahashii ma taqaana meeshii ku haynaysaa inaysan soo bixinba loo qoro markaas hal kiniin bay habeenki qaadanaysa waqti badan waa wadaysa okay idinku samayn kartiin abo ha allah ku caafiyo sahra abay waxaan weydiin ma samayn kartiin walaalay ayaga ma samayn karaan akal culture kaas laboratory gooda aad iyo aad walaal ha waa samayn karnaa wuxuu baahan yahay 2 maalmood in la sugo maadaama ka waa qana 1 week aba la sugo jir jaamacad medicine abo anaga 2 maalmood waxa waaya akal culture kaas important to abrke dawintii soo daawada ku fiican daawada marka aniga abo 4 sano cudurkan waa yaabana wax kasta waa sameeyay إن شاء الله دخاتيرت الله حرير الله هاي هكو والله حرير أبا وحكو مقابنا يانا وحيب كسينا إن سمتايمين سعن بكشلين سمتايمين سعن داوك هلو أو بروبينين عبدان إيه قري مقا إذن كو أخرنا لايت لوغو سهرة واحد أبا واحد لحرير الساعة سهرة هدا ميكرودينيس على ميكرودينيس M A C R O D I N T I N Y و بقول ميلوغرام واي ابي وافهمي كرا واك فهمي كرا دخاتيرته لا حرير واكن كلينيك واد غران سميشي كو يالان اوتك ماركا ماركاس وا لبيريا دي لا هيره هدو والله ابو ماركو سمينا يان ما هنو لابراتوري غدا كل كل دكا باي والله الله ما مود اما فوتيا و بل سوغيا كد جوابو هليسا ماشي كو سو قرتينا راد سنايا اده وما سنتي واليا اي والله dottore su'aasha kalaan ku idina waxay tahay kaadida aan infection ka ama caabuqas galmada ma lagu kala qaadaa iyada horta ma taqaana waxyaalaha galmada lagu kala qaado infectionadka ah waa jiraan oo ma bakteeriya hada calamidi la yiraahdo oo kale oo lagu kala qaado kaadida galmada lagu kala qaado waa ayaa jirta hase yeeshee infectionka inu ka hadlayna haday oo bladderka gala oo bakteeriyadan ma taqaana meelahan saxarada iyo ma taqaana meesha ma taqaana saxarada ka soo baxdo ku nool taas badana lama kala qaado waa iska infection ma taqaana bakteeriya caadi ah xoga ma taqaana infection waxay sameysaa kaada heysta ah galmada taas lagu ma kala qaado okay lagu ma kala qaado doctor waxaa jira gabdho badan oo caruur badan dhalay ilaa 8 ama 9 caruur hooyooyin dhalay baa jira oo kaad hoos kaad haystii ay hoos u soo dhacay maxaa kaas karay keenay kara walaalay kaas adaba sheegay oo waxa dhalmada faraha badan waliba hadii dhalmada maaragtay ay xogaa dhaawac gaaray oo markii labourka la sameeynaayay hadii maaragtay dhalmada ay ku dhibaatootay markaas waxa la isticmaalaa instrument baa la isticmaalaa sad la socoto kuwa lagu soo jiido kuwa lagu soo qabto mar qaar kood hadii markii dhaawac uu gaaro kaad haystii iyo mataa meesha kaadu ka soo baxaysay taas ayaa ma taqaana sababta marka kaad haystiba booskadi ka soo dhaqaaqda marka saa sheegaysay waa runta dib bay kala kulmaan kaadida ma taqaana taas marka waxa weey in la xaliyo problemkii maaragtay exercise ku macaawinaya haday qofku sameeyo maaragtay aad iyo aad jimka sameeyo jimicsiga iyo ha aad iyo aad buu maaragtay u caawinaya oo murqihi buu iyo ligamentiga buu dib u adkeynaya waxa kale oo aad u caawinaya laftiga bladder training kaad haysta laftiga training loo sameeyo training loo sameeyo ha oo dib loo tababara marka isagu waa mushaakil jira hooyooyinka caruurta faraha badan dhalinaya
badan yahay hase yeeshee mataqaana good newsku waxa weeye daawo uu leeyahay daawadu waxay noqon kartaa taa hadda sheegtay oo iska physiotherapy waxay noqon kartaa in qalin yar lagu sameeyo oo kala heesi dib meeshi maaragtay lagu celiyo oo mataqaana loo adkeeyo marka qofkii qaba waxaan oran lahaa yuusan qarsan mataqaana oo dhaqtar ha u tago maaragtay okay salaamu calaykum magacaaga meesha ka soo hadlaysid hello السلام عليكم السلام عليكم عليكم السلام السلام عليكم ورا تي في اسكا غابي هلو ها ولا وعن ربي وادينا دكتور كما قلت ان ويديو مقعه ولا حجاسه كسو هدلسا هذا الرالي مقعه اي شيء كرتوري الا يو ها والله المقعيق هو عبد القادر وحان كسو هذا يا لندن لندن هيا عبد القادر ما حاجة عشان اختار كينا دي سي مركا دكتور كان محارب انا ويديو اد باو ما سنتي والله دكتور كان محارب انا ويديو والله هو ما مضى الى شيء او حالقة هيا لابد كلي الا iyo qaybaha hoose mar mar xataa xanuunka wuxuu u sii gudbaa dhanka dhabarka oo laf dhabarta ku sii cararaa marka kulli xanuunkaas doktor walba aan geeyana waxay ka qabanayaan male walaal marka doktor bal insha Allah khair Allah siinu hooyo xagee joogtaa hooyo xagee bay joogtaa hooyo waxay joogtaa Soomaaliya joogtaa marka doktor walba waa la geeyay marka waxay kulli u qabanayaan male laakiin insha Allah waa dibadda aanu soo wadnaa duwan leeyahay Soomaaliya scan ma la saaray walaal scan scan kaliyaha ah Habl qadir TV ga iska gaabi Hay walaal TV ga iska gaabiyay TV ga iska waa wax scan wax lama saarin laakiin caadi doktorada ay la xiriirtay marka wax oo hadda oo loo qabtay ma jiraan ha walaal haddii horta hooyo Ilaahay ha caafiyo caafimaad degdeg ah oo waara Ilaahay ha siiyo waxa fiicnaan lahayd in maaragtay hadii wixii la fahmi waayo in scan kaliyaha la saaro meelaha aad tilmaamayso waxa ka agdhow kaliyaha ama murqaha dhabarka ma taqaana ligamentoyinka dhabarka marka hadduu san kaliyaha ahayn waxa laga yaabaa inay dhabarka laftigiisa tahay murqaha ma taqaana support gareeya dhabarka iyagana MRI scan iyo waxyaalo maaragtay la saari kara ayaa jira marka waxay u badan tahay hooyo inay u yara baahan tahay xogaa investigation wixii ma taqaana ay ka cabanayso maadaama waqti badan saa sheegtay ay waxaan soo hayeen haddana aba ku fakarayso inaa dibadda u soo qaado marka waxay ogtahay wax maaragtay serious oo hooyo ma taqaana culays ku haya marka anigu waxaan ka bilaabi lahaa bal marka ugu horeeya scan in la saaro meelaha ay sheegayso la yara fiiriyo ma taqaana loo ogaado meesha xanuunku ka imaanayo walaal aad ba hooyo Allaha caafiyo Cabdul Qaadir doktor waxaanu wadnay dhinaca infection-ka kalmada waxaa tiri laguma kala qaadi karo marka haddii marka wax serious yihiin qofka galmada ninkeena xaaskiisa arkaan kuma kala qaadayaan kan aan ka hadlayno oo infection-ka kaadida badanaa waxa weeye waa bakteeriya meelaha iska joogta oo jaanis ka faa'iideysatay oo kaadi haystay infection ka sameysay ka weeye kan aan ka hadlayno hase yeeshee aan isku qaldin waxa jira infection lagu kala qaadi karo galmada kuwaas waa jabtar kale waa waxyaalo kale taasna ma taqaana iyadu waa ka duwan tahay xitaa calaamad ahaan bay ka duwan tahay marka laakiin mid aan ka hadlayno caawey ma taqaana okay galmada laguma kala qaado okay doktore waxa tiri dumarka u badan infection-ka kaayda infection-ka maxaa keenay dumarka u badiyay dumarka waxa u badiyay waxa maareeyta waxa kamida laba waxyaalood oo ay ragga kaga duwan yihiin anatomically sida Ilaahay u sameeyay midda koowaad waxa weeye tuubada ka soo qaada kaadi haysta maareeyta oo banana ku soo tuurta kaadida waa ka yartahay tan ragga waxa dumarka lagu qiyaasaa 4 cm in dhererkeedu yahay marka bakteeriyada waa u fududahay inay si dhaqso ah ku gaarto kaadi haysta oo difaaca jirka ay yara jiirto
taas waa mid midda labaad ay mataqaanaa sababi karta waxa weeye maaragtay sida maaragtay hormoniska dumarka iyagana mataqaanaa dee waxaa laga yaabaa dumarka marka ay caadada ka go-do kale menoboska ay gaarto hormoniskii wixii baa isyaro bedelaya oo mataqaanaa iyadana taasi waa yaro fududeyn karaysaa oo skinka wuxuu noqonayaa xoogaa more dry iyadana bakteriyadu waa ka faa'iideysan karaysaa. Asalaamu calaykum. Doctor, waxaan rabay wax yara su'aal kaliya inaan dhex dhigo kugu soo dhex daro gabdhuhu u baahan yihiin dhowr jeerna isoo weydiiyeen cudurka menoboska gabadha markay gaarto wallaahi laba waxyaalood baa lagu xallin karaa in waxyaalo local ah oo maataa meeshii dry ka baabi'iya oo wax mashuqul cream oo kale ah ee meesha la marinayo inay qoftu la mariyo waxaa kasii fiican estrogen maaragtay waa hormoonka laftigiis qofta mataqaanaa menoboska markay geshay ka yaraaday hormoonka laftigiisa isagoo cream ah buu jiraa marka meesha prescription buu u baahan yahay waa in dhaktar u tagtaa ama gb halkaas haday mariso waxa weeye si artificially buu sidii hore kusoo noqonayaa haddii maaragtay menoboskii uu yahay calaamaadkiisi mid intaa ka badan oo daasad garanaysa menoboskii calaamaad kale uu leeyahay hot flash qofkii ku dareemo mataqaana caro badan haddii tahay waxyaalo mataqaana general ah iyada markaas waxaa jira hormone replacement therapy oo qofku qaadanayo calaamaadkii oo dhan ka wada baabi'inayo. Asalaamu calaykum, magacaaga meesha kasoo hadlaysid? Hawlaha farxiya lay dhahaa, London aan kasoo hadlayaa. Safiya walaala, maxaad jeceshahay dhakhtarka inaa weydiisid? Hawlaha waxaa rabaa inaa weydiiyo dhinaca baabari laba sano ka hore la iga qaalay buro marka buradii meeshii weli way xanuuntaa marka caadadii iga imaaneyso. Safiya, xaggee lagaa qalay burada? Waxaa la iga qalay laba sano ka hor. Xaggee dhinacee? Midigta gumaarka korkiisa. Gumaarka dushiisa? Ha, marka dhinaca ay kuusman marka caadadii iga imaaneyso laba wiig ka hor aada iyo xanuuntaa iyo markii wiig iga dhammaaneyso. Burada xagee ku taallaa Safiya, gudaha mise korka? Gumaarka korkiisa la iga saaray. Ilmagaleenka miyay kasoo baxday? Ilmagaleenka korkiisa. Ilmagaleenka dushiisa? Ha, ilmagaleenka ku dheganayd. Laakiin may way ku kor saarnayd. Macnaha ilmagaleenka dushiisa mise maqaarka dushiisa? Dushiisa laga gooyey. Ha, dushiisa laga gooyey. Ha, marka dhinaca bay ma aqaan markii ay iga saarayeen bahalka, markii iga saarayeen tuumbada maxal dhahaa kaadin mareenka marka after the operationka meeshii ma aqaan dhiiggii ma isku urura dhinaca kuusan oo markas i xanuunto. Waana soo kuusan tahay? Ha, waa soo kuusan tahay. Marka dhakhtarkii muxuu yiri? Dhiigga waxay igu dhaheen marka waa iska caadi oo ukuntaada markay sameysaa kuwa xanuuneysaa. Iskaani waxma saaray meesha soo kuusan? May, waxba ma saarin. Marka waxay ku xanuuneysaa markii caadada kaa imaaneysa miyaa mise laba wiig ka hor iyo wiig markay iga dhammaato? Intaas dhan waa ku xanuuneysaa? Ha, marka I don't know what to do. Laba bilood ka horna ilmaha iga soo dhacay, ma koos kareen karaa waxaas? Marka meesha soo kuusan waa dareemaysa oo meela taaban karta miya? Ha, waa dareemaysa meel yaro kuusa dhinaca midigta lugta, midigta macal xididka lugta ila xanuun. Marka walaalay, waxaa fiicnaan lahayd bal horta iskaan in la saaro soo maaha oo la ogaado waxaan kuusan waxa ku jira waxay yihiin. Ha, iyaga ma rabaan de inay saas kugu caawiyaan. Hagee joogtaana? London. Ha, dhakhaatiirta u tagay iskaanka hadii ku diideen inay ku saaraan annagana oo kaalay warqad baan kugu direynaa, aan leenahay fadlan ha la saaro. Haddii aadan rabin inaad iyaga xaggooda wadid maaragtay aad kasoo daashayna iskaanka waddankan hadaa awoodo waa 120 baan weeye, marka 120 baan ba report waxa lagu siinaya official oo hadhow aad. Okay, ma koos kareen kartaa inay ilmaha iga soo dhacay sababtaas? Ilmaha wallaahi walaalay waxyaalo badan baa sababi kara, waxyaalo badan baa sababi kara. Marka waa waxyaalaha kaloo sababi kara in lagu weydiiyo ayaa loo baahan yahay, kadibna markaasi la ogaado wixii sababay. Hase yeeshee, waxa saad la socoto ilmaha uu soo dhaca waa very common, dumarkana waa ku badan yahay. Taa micnaheeduna ma aha in problem jiro, infection waxaas ma lahayn. Hal cunugeyga koob oo laygu qalay iyo burada laiga qalay bas laba jeer ka dhibkaas miya? walaalay coincidence waa dhici karta, laakiin aniga midda aan interested ku ahay oo aan rabay inaan ogaado waxa waaye meeshaan soo kuusan aada sheegayso oo aada dareemaysid
bal horta waxa ay tahay in la ogaado oo iskaan lagu saaro kadib taa markaan ogaano wana xalino hadii ma taqaana miscarriage-kaaga aad rabtid in la sii ogaado oo la sii baaro iyadana waa la samayn karayaa saad la socoto waddankan miscarriage-ka lama baaro ilaa saddex jeer qofka haweenka uu ku dhaco sababta waxay leeyihiin waa iska common maxaa laga baarayaa laakiin markuu saddexaad markuu dhaco markaasaa la baaraa waa mahadsan tahay safiyo dhakhtarka ka xariir waqtigu waa nagu gabagabo ilaahayna ha ku caafiyo allah ku caafiyo safiyo doctore waxaynu ka hadlaynaa kaadihaysta caruurta iyagu doctore ilmaha yararka ha ilmaha kuma badna ilmaha iyo haddii ilaahay ku roon yahay iyo ragga kuma badna marka haddii ay dhacdana waxa weeye waa in la raadiyaa waay maaragtay ay u dhacaysaa mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay iska jirto maaragtay wax abnormality ah habkii ilaahay u sameeyey kaadihaystii iyo keliyihii iyo tuubadii in wax ka qaldan yihiin marka haddii caruurta lagu arko ay kusoo waliba kusoo noqnoqoto waxaa fiican in iskaan la saaro oo la ogaado in meesha wax ka qaldan yihiin midda kale caruurta mar waliba markay yar yihiin sida qofka weyn uma hadlaayo ma dhahay kaadidiiba ay gubaysa ama kaadidiiba ama waxa lagaa naabi inuu xiran yahay marka hooyada waxaa la rabaa inay ilgaar ku hayso caruurta haddii aragto cunugii xumad hayso dhakhtarka markay ogeysana maaragtay meelihii kale marka la fiiriyay dhoontii hargabkii wixii wax laga waayey waxaa muhiima in kaadida la baaro oo la ogaado inuu infection kaadi jiro iyo in kale doctor qayb aan isbitaalka ka shaqeeyay ragga u badnaa dhinaca kateterka oo ragga kaadida aada u dhibta aad bay ugu badan yihiin marka maxaa keenay iyada arrintaas walaal ismaan kateterka keenaya sababtoo meesha waxaa ku jira foreign body baa ku jira kateterkaas ayaa jeermiska uu soo raacaya dadka prostate problemka qaba iyo dadka kateterka qaba prostateka waa qanjir raggu ay qabaan oo shahwada soo daaya markuu qanjirkaas weynaado isna mataqaana waa u nugul yihiin raggu inuu ku dhaco katatarkana waxa weeye aada iyo aada iyo aada buu maaragtay u fududeeyaa laakiin anigu dadkan ka hadlaayo waa nin dhalinyaro ah ama nin kontonka sano ka yar infectionkaadi haddii lagu arko waa in la ogaadaa oo la baaraa oo la yihahda maxaa keenay meesha dumarka haddaan ka sheekeynaynay iska common tahay oo aan la baarin oo laiska daaweeyo sababtun wata haddaan ka sheekeynaynay oo waxyaalaha ay ragga maaragtay kaga duwan yihiin oo tuubadii aan lahayn waa yar tahay saxarada meesha kasoo baxdo iyo afka hore oo iyaga isu yara dhow maxaan ku yidhaahdaa iyo sexiga markii la sameeya ama mataqaanaa galmada oo iyadana mataqaanaa dumarka ku keeni karta haddii ilaahay ku roon yahay infectionka noocaas okay asalaamu calaykum magacaagi meesha kasoo hadlaysid wacalaykum asalaam waxaan kasoo hadlayaa denmark copenhagen magaca walaal waa naciim aa laydhaha hadda anoo t v-ga wadwado unbaa arkay programkan oo laga hadlaayo hadda dhabarka ay xanuunayo iyo mindhicirka markaas waxaas dhaha bal dhakhtarkan janis waaye ka faa'iideyso bal weydii haye naciima maxaa jeceshay walaa maxaa keeni karo ma aqaani dhabarkana saddex jooraa lay qalay oo yacni cirbad laygaga duray dhabarka ma problemka dhabarka ay haystaa ma foosha lagugu duray markii aad dhalaysay ha okay abaduralkaa lagu duray doctore kista ya marka ma ku xanuunaysaa markaa dhalaysay baa cirbada lagu duray miyaa tiri igaga duray aan ka dareemaya xanuun iyo mindhicirka hoos xudunta hoosteedana xanuun aan ka dareemaya ma garanaya markaasdeet waxaas dhaha mcfishinaa jiro markuu dhiigga caadadu igu soo socotana laba week yacni nasaha aada ii xanuunaan oo yacni aada iyo garbaha iyo korka dhan ay xanuunaayo markaas markuu dhiigga caadada iga imaatana caadiyaa noqdaa hadda shalay iyo maanta iyo daraadna waxaan isku arkaya xanuun oo xagga mindhicirka yacni iyo dhabarka oo aada iyo xanuna waxaas dhaha bal wallahi dhakhtarkan janis waaye ka faa'iideyso bal maanta dhakhtar kalena weli uma tegin oo hore dhibaatadan iskuguma arkino waa iska haystay marka saasaan usoo wactamay maanta walaal waa mahadsan tahay hadalkaagu dambeya haddaan ku hadal qabsado xanuunkaa saa sheegtay waa xanuun dhib badan inaad dhakhtar u tagtana waan kugula talin lahaa markaa si loo baaro markaana daawo ku haboon lagu siiyo marka mataqaanaa in silence mataqaanaa xanuun habaha qarsan dhakhtar u tag waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa scan ku saaraan oo xoogaa mataqaa more information ay ogaadaan kadib markay ogaadaanna daawooyin fara badan ayaa jira oo lagu siin karo oo mataqaanaa insha allahu tacaala xanuunka aad sheeganayso baabi-in karaya marka marmar waxay ugu dhahaan saddexda biloodba mar dhiig laga qaado waxay ugu dhahaan
ايشك هرمون كاغا مرمر هوي كعسان مرنا دولكو جوغا عادي واي نورمال و مرمر تاسا كيني كرتا عادي كرتو واحد واه تأمله ها داوينك انا هذا كشكينا ايو ان ليه هاي داوين باجرا وحي وبدين داوين هرمونس اه و هرمون كاغا صحايا و متقانا ريغولا كدقايا و مركا حانونكي بابئين ايه marka Denmark dhaqaatiir fara badan way joogan oo mataqaana fiican aan wax ku dhigaa dhaqaatiirtaas u tag. Naciim Allah ku caafiyo waqtiga waa gabagabo aad baan u mahadsantahay walaal waxaan barnaamijka ka soo qayb galay Safiya oo London joogta Sahara oo London joogta Cabdi Qadir oo London jooga Safiya oo London joogta iyo Naciim oo Denmark joogta dhamaantii Ilaahay haydan caafiyo intii tala u soo gali waayay line kuna waxaan insha Allah rajaynaynaa inaad waqti kale dhaqtarka heli doontaan ilaahayna haydan caafiyo dottore markii waqtiga ugu dambeeya maxaa lagu daweyn karaa inta hada cudurada inuu kasoo hadlayno infection ka kaayda maxaa se loogu hortagi karaa intaasan infection ku imaanin wallahi horta intaan daawada u galin ka hortaga ayaa muhiim ah marka ka hortaga waxa muhiim u yahay in maaragtay marka horaba aadan infectionkii aadan qaadin marka waxaan oran lahaa bal marka ugu horeeyay qofka marka kaadi qabato markiiba waa inuu musqusha taga oo kaadi iska soo mataqaana soo kaadiya si uu sinjaanis ugu siin bakteeriyada inay mataqaana infection-kii ay sameeyso marka waa very important qofka maareeyay inuu san kaadi ku haysan kaadi haysta waxa kale oo muhiim ah qofka laa imisa saacad la dhigi kara qofka ku haysan kara wallahi ma saacad waqti looma qaban karo saacad warkeeda badaa ana waxaan oran lahaa mar alla markuu dareemo in meeshii kaadi soo gashay oo signalkii maskaxda loo diro markiiba sida ugu dhaqsaha badan oo ugu macquulsan inuu u kaadiyo uusan meesha ku hayn intan kaadi ku dhex jiro waxa kale oo muhiim ah waa taa daay su'aal baan ku weydiin dad waxa jira aan kaadi celin karin wallaa taasi infection kan waa keeni kara ha waxyaal kale waa keeni karaan marka bal hase infection ka ugu muhiimsan waa infection ka in laga fiiriyo qofkaas marka kaadida wataan ka hadlaye marka kaadida qofku waa inuu kaadiya waxa kale muhiim ah gabdhaha kale waa markii sexiga sameeyaan qaar uu ku dhaca jiray infection ka haaji marku su tagaan iyagana waxa muhiim ah ka hor iyo kadib inay kaadiyaan okay ka kor imisa infection ka u yareeyaan waxa kale oo muhiim ah qofka inuu biyo badan cabo biyo badan dadka badan oo yimaado infection ka kaada qaba waa dad biyo badan aan cabin marka ugu yaraan 2 litir iyo 3 litir iyo haduu 4 gaarsiin karo inuu cabo si jeermiski wixii u flash gareeyaan waxa kale oo muhiim ah dharka qofka xiranayo haduu xirto dhar nylon ah oo ku dhagan oo meeshii wax isku dhididaan iyadana jeermiski waxa weeydii adaa u yeertay waxa la rabaa customoyinka ama nigiska inay customo tahay aan qofka ku dhaganeyn waxa waliba fiican cottonka ayaa ka fiican cotton haduu xiran karo iyadana mataqaana way yareysaa mataqaana infection inuu soo noqdo okay doctor barnaamijka intaasan ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal waxa barnaamijka caawayto igala soo qayb galay doctor maxamed haaji abdullahi oo ka hawlgala rugta caafimaadka walk in clinic oo ku taala waqooyiga magaalada London dhaqtarkuna wuxuu ku yahay takhasus dhinaca oor ku jirta iyo caloosha waana dhaqtarkuna waa cudurada guud waana ka faa'iideysan kartaan inaad markastana meesha waan ka sheegaa inaad la xariirtaan rugta caafimaadka walk in clinic ka faa'iideysataan dhaqaatiirtina Soomaaliyeed maanta aad haysataan time aad qaali ah oo dahab ah aad haysataan aan waxaan barnaamijka caafimaadka fududay walk in clinic waxaan maaragtay idii soo tabinayay ama idii daadinayay ama idii soo saartay anoo magacayga la yiraahdo ismahan Cabdiraxmaan Bootaan ismahan Indhaciir waxaan aad iyo aad u mahadinayaa laba maxamuud dhinaca farsamada maqalka iyo muqaalka noo soo gudbiyay doctora aad baad u mahadsantahay ilaahay ka jisa siiyo intaas aan idinkaga tageynaa wasalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu